degdegga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan siyaasadda Soomaaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay ayaa soo gaaray Hargeysa muddo sanad iyo barka bacdi. Waa booqashadii labaad ee Ambassador Kay ku yimaada Soomaaliland. Garoonka diyaaradaha ee madarka magaalada Hargeysa waxaa ku soo dhaweeyay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, Mowlid Maxamuud Ibraahim, iyo madaxa protokoolka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Suudi. Wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo warkuuban siiyay saxaafadda maxalliga ah iyo ta dibadda waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland iyo Nicholas Kay kulamo gaar ah ay ku wada yeelan doonaan xaaladda Soomaaliland iyo sidii wada shaqaynta fiican u dhaxaysa qaramada midoobay loo sii adkeyn lahaa. Waxaanu yidhi waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Nicholas Kay, Ambassador Nicholas Kay oo ah qaybsanaha Ban Ki-moon ama xoriyaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waa markii labaad halkan yimaado muddo sanad iyo bilba kasoo aragtan malle markii ugu horreysay oo halkan yimi. Sidaa ogtihiin xafiiskan ANSOM la yidhaahdo wuxuu leeyahay laba qaybood, qayb political iyo qayb ah humanitarian ama bini'aadamnimada ayuu qaabilsan yahay. Labada qaybood buu ka kooban yahay. Sidaa darteed inagu mar walba waynu ka tirsannahay xafiisadan Hargeysa jooga ee uu isagu maamulo. Qayb waxaa haysata ku-xigeenadiisa waxaa ka mid ah Philip Lasaran oo qaybta haysta qaybta bini'aadamnimo, iyo Sureer oo qaybta siyaasadda haysata. Markaas darteed waynu ku jirnaa mar walba labada qaybood ee uu maamulo. Inagu qaybta aynu xoogga wada shaqaynaynay beri ahaan dambe waxay ahayd qaybtan humanitarianka ama qaybta bini'aadamnimada oo Philip Lasaran ninka la yidhaahdaa oo ku-xigeenkiisa ahay uu aada ugala shaqayn jiray. Shirarkiisa shirarkeenu qabano o dhan oo kii ugu dambeeyey ahaa kii caawimooyinka iskudubaridka caawimooyinka ee lagu qabtay Ambassador. Sidaa darteed waxaynu markaa rajaynaynaa insha allah inaynu wada shaqaynteenna iyo inaga iyo Ambassador Nicholas Kay inaynu sii wanaajino, aynu sii horumarino waxyaabaha aynu isla fahmi lahaynahayna aynu meel fiican ku tiirno xilligan oo insha allah marka uu inaga noqon doono inagoo isfaham wanaagsan ka gaarnay. Thank you very much, Minister. It's a great pleasure to be back again in Somaliland. I've arrived safely this morning from Garoway, and I will be staying at least a day in Hargeysa, and I look forward to meeting His Excellency President Celanio and also many of the ministers in the government. I'm the head of the UN family, as the Vice Minister said, so it's also a chance for me to meet and see the work that the whole UN family is doing in Somaliland to support the people of Somaliland for better peace, stability and prosperity. Thank you. Ergega qaramada midoobay waana markii labaad ee booqasho ku yimaado iyadoo la filayo in xukuumadda Soomaaliland ay ka wada hadli doonaan sidii xiriirka labada dhinac ee qaramada midoobay iyo Soomaaliland loo sii adkeyn lahaa.